dhalinyarada muruqmaalka ah ee ka shaqeysta dhismayaasha ka socda xilligan magaalada Berbere, gaar ahaan dhalinyaradani oo sheegay in ay ka shaqeyn jireen dhismaha warshad soo saari doonta daqiiqda uu dhismaheeda ka wado magaalada Berbere, kambaniga reer Xarbi ayaa dhalinyaradani kaga cawdeen in shaqadii ay halkaasi ka wadeen laga joojiyey, isla markaasina kambanigaasi uu dalbaday dad ka soo jeeda waddanka Itoobiya, gaar ahaan Oromiya, waxayna sheegeen in xafiiska laanta socdaalka ee magaalada Berbere arrintaasi ay u gudbiyeen. Intaasi kadibna ay cabashadooda mar kale keeneen xafiiska barasaabka ee gobolka Saaxil, isla markaana xafiisku mar kale uu isaguna u gudbiyey xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee magaalada Berbere. Reer Soomaaliyeena oo muwaadiniintiiya oo dadkii ku dhashaya oo dadkii ku dhaqmaya oo ku dhalaya ayaa waxa weeyaan maanta waddada Oromadii maraysay niman ajaanib oo dal kale ka soo haajiray. Waddada Oromadii maraysay yidhaahdaan shaqada gal, kii Soomaaliga ahna aa yaruna ka soo dhufanayaan oo dibadda baracanta ma nabqa shaqo xagga oo dibadda u saarayaan. Taasi waxa weeyaan war marka aad nagu leedahay dadka dawladda haysta, marka aad nagu leedihiin muwaadiniin baa tii reer Soomaaliyeena oo aad markasta ku celcelisaan xagga bulshada, oo aad ku celcelisaan dhalinyarada amalaantu baahsan hayso, ee aad leedihiin shaqo abuur baan u samaynaynaa, ee waa maxay waxaan la samaynayaa? Haddaba maanta annagu xalayto waxaan lagu yidhi soo shaqo taga, shaqadii kale gaadhigoodii baa carnimo arkay, nimanka carabti noo soo direen, gaadhigoodii baanu raacnay, shaqadii baanu tagnay. Waxaan u shaqo tagnay shaqada Xarbi ee warshadan daqiiqda. Markii aanu shaqadii tagnay waxaa la yidhi ininkaba inima rabno, waxaana lagu bedelay niman Oromo ah oo ninka soo Soomaaliyana waa lagu bedelay. Kabacdi markii taasi u dhacay waxaanu nimi immigration-ka. Immigration-ka markaan nimi dacwadeedii baa lagu gudbinay. Dacwadii markaan u gudbinay saddex askari baa la raaciyay. Askartii baa iyaguna meesha tagay. Meeshii bay galeen. Afar Oromo ah bay soo qabteen. Oromada jirta meesha ku ka badan. Afar Oromo ah bay soo qabteen. Oromada markii helay carabkii baa la wada. Ninkii shirkadda iska lahaa baa loo yeeray. Kabacdina waxaa la yidhi waanu dhameynay hawshii iskorda. War aniga lugooyadii nagu dhacday. Wax alaale wax lagu dhameeyo oo nala sheegay aniga ma jirto, anagana dibadda fadhiistana lagu yidhi. Markii aanu waxaanu u baahanay yoomkayagii ayaa maanta aanu soo shaqaynay oo soo lugooyay, waxay yidhaahdeen waxaas ma jirtee socodsocodsada. Hadda waxaanu taaganahay xafiiskii gobolka, gudoomiyihii gobolka ugu sarreeyey waa xafiiskii barasaabka. Waanu dacwadeeda anagu imika u bandhigayno aanu leenahay naga qabso. Haddii cidina hadina laga qaban waayo nimankaas, dee anaga marka sharciga fushanayna. Waxaanu noo gudbiyey oo la leeyahay waxa tagtaan xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqada shaqalaha. Taas wax noqsay anaga maaha. Anagu waxa weeyaan carftoon baa dhalinyaradii gobolka Saaxil ama muwaadiniinta gobolka Saaxil. Waxaanu ka cabanaynaa anagoo ka shaqeynaya warshadda Xarbiga. Waxaan xalay toole ayaana la qoray shaqada, saakana qornin anagoo nala qoray ayaanu shaqo tagnay. Waana laga reebay Oromada waddada maraysay ayaa laga shaqaalaysay. Taasina waxaanu nimi wasaaradda, waxaan nimi immigration-ka. Immigration-ka waxaan la raaciyay laba saddex askari. Saddexda askari markii ay isfahmeen, ay mooshinkood iyo arrimahood isla fahmeen, waxay yidhaahdeen Britola soo shaqo taga. Oromadina ay sarkeen. Taasina waa akhri samayn garan mayna anugu, balse laakiin waxaan u sheegaynaa barasaabkii baan haddana naloo soo sheegay. Barasaabkii wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha bulshada taga. Marka waxaanu sheegaynaa inaan nalaga joojiyo, wax nalaga qabto dee Oromada, haddii kale gebigoodaba soo dhicistaan ku xidhantan meelaha keegano mirgigaan ka goynin. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Ibraahin, oo telefishinka Star ku booqday xafiiskiisa si aanu wax uga weydiino cabashadani la xidhiidha dadka ajahanibka ah ee ka shaqeysanaya magaalada Berbere, ayaa waxa uu taliyuhu kaga jawaabay. Waxaan idin sheegayaa inaanan u dirin cidna, anigu aan cagaaga ku tegay meesha. Dabeetad markaa aan tegay meesha, wakiilkii meesha aan wareystay wuxuu ii sheegay in ay afar nin yihiin, afarta nina shaqo aanay qaban karin muwaadinku ay tahay. Haddii ay la helo muwaadinnin muwaadin oo qabanayana, lug aanu u bannaynayno ninki muwaadin ay qabanayaan. Badan oo muxuu ahaayay shaqaalaha oo Soomaaliland ka buuxa oo ilaa lixdeenayo gaaraya, dee maxaan ugu diidaynaaba yidhaahdeen haddii nin muwaadin shaqada qaban karo. Afartani waxay ahaayeen niman Itoobiya ee Oromada. Waa technician, waa qalab technician.
maxa markii ugu horeysay ee dhalinyarada murqmaalka ah ee ka shaqeeya dhismayaasha magaalada Berbera ay cabashooyin ka keenaan dad jahaniib ah oo laga keeno wadamo shisheeye oo shaqooyinka ku ciriiriya balse madaxda gobolka saaxil iyo degmada Berbera ayaan arintaasi inta badan ku feejignayn amaba mubaarignirig telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berbera